السلام عليكم ورحمة الله. واحنا كسو دحشرني tutorial كيني quick book disk 2018 كاسو اني بلاوني tutorial كيسا واحنا فيديو غارو كسو قادنا introduction او overview انو كبحنا قايبا هم فرشن اسكا وكاكوبين هاي quick book يا future اسكا حاياكو كل دويهين يا كهاد بعضي هو هبون عشر كينين كوبات واحنا كو قادن دونا ان شاء الله practical كيبين دحكل دونا توسو دحكل دونا marka la afar model ayaynu ku qaadan doonaa tutorial kan inta aan ku dhex jirno modelka koobaad waxaanu dhiseynaa waxyaabo badan ayaan dhiseynaa oo wax transaction ama qabaneyno kamilay kaliya ayaan dhiseynaa waxyaabo badan ayaan ku soo darsanaynaa hadii noqon lahayd customer keen funder key chart of accounts key iyo item list key oo ah products key iibineynay marka insha Allah 10 koobaad waxaan ku qaadan doonaa maanta oo practical sida kamil cusub loo sameysto ayaan ku qaadan doonaa عشر كلاود إن شاء الله موديل كنا حنكون قاعدين دونا كاستمر ليست ديسكا سيدا كاستمر عصب لغو صدر صدر سيدا كاستمر لوغر اللي تكريو يسيدا كاستمر إن أكتف لوغر ديبا فندر كسيدا وكالسنا سيدا سو كلام كو قاعدين دونا chart of account ديسكا يسيدا كنا أوها كونا دي كمينو كو شقين إيه وحنو كو قاعدين دونا سيدا لغو در صدر أكون عصب لغو صدر صدر كميني غايا سيدا أكون هنا لسيدا سارو يسيدا أكون مقع لغو بدلو عشر كان شباب احنا كو قادان دونا ايتم سكي ني من كو سدرسان وانا ها برودكت سكي ام يونت سكي ني يبينيني ان شاء الله مركا لا سوود وناغسن ان عشر كواد اين تيغينا حدبا واحنا فرانينا سوفت وير كي ني واينو كو دوبان يحي مركا كوباد ان كمبيوتر كا واينو كو دوبان يحي اديغا واي كو دوبان يحي كدي سوتو كاي يالا مركا واينو كو دوبا تاادو مركا هوره وا كان وي دوبان يحي دبل كليك وان سينيا كو يفرميا وكان وكان دغدغه من نص ساري كان من نما فرنا نو كان بني اوبين هل كان ادغه وي كو عاد دهي او كان بني هره كوما جيران كان بني هره ايا سمي مركا هل كان ادغه وي كو عاد دهي عدد كان بني غدون سي تسالحان او بنو بدل دهي كان بني دول تغيسا او بن بعد كو فنسا هذا سينو كان بني عصو عصو انه حنا كو دفنا كرييت نيو كان بني كو دفن كرنا سيدو كلا حنا كو دفن كرنا new company وصل ميل اي نجين يعني تقدم بنا بوينا كاني ان لو بها بو سمين كرتا اكسبرس ستار لو كو دفتا اي ديتيلد ستار لو كو دفتا كمين عصب كمين نيو فايل عصب اس سمين كرتا سين سؤال اساس صح وجوابنا هذا واحنا كو دفنينا ديتيلد ستار وكان داقدا نيو لكاني الكن اي كو قرنتها اي سي ستيب انترفيو وسؤال اي نو يديني hadda progress kaan ka sameynayo inuu tusaya oo hadba su'aal ma kan uga jawaabna green bay noqonaysa halkaas halkana waxa la leeyahay xadgelisa warbixinta company-gaaga company 9 aan la bixinaa anfac group company legal name ayuu weydiiyay badanaa waa isku mid legal name ka iyo company name-ku legal name-ku waxa weeyaan waa marka xaqi sharciga joogto sharcigu magacu ku yaqaano tagas ay dhimanihin street ka hanu ka dhiganeena 26 June street adoo kaaga saxda gasho and magaalada Hargeysa state milihin sibka 252 ka gali dalka halkan yar soo fur dalkeenni kuma jiro adar baan ka dooranayna phone number kaagi ama telefoon kaagi ay halkan gashanaysaa isagana halka firmashkaaga saxraad u yeeyad gashanaysa fax number hadal leedahay email address kana halka mad gashanaysa company-gaaga wayahay website-ka company-gaaga isna halka gelinaysa haduu company-gaagu leeyahay website waka warbixintu naga dalbaday inuu gelinay naga siman lahayn ama back waxa weeyaan su'aasha su'aasha ka horreysay nagu celi leafna waxa weeyaan daaqadan bay iga xidh next baanu leenahay industry gaabad ku jirtaa inuu weydiiyo halkan select your industry industry gaabad baad ku jirtid ma xaysiintay xasad ka shaqeysaa ma aad ka shaqeysaa insurance agency and brokers ka ma law makers ka shaqeysaa manufacturer ma tahay hadda adu waxa industry gaabad ku jirtid ayaan dooranaysa anigu imiga waxaan leeyahay product assessment iyo kaliya waxaan doonayaa general product based adat surface iyo visit surface ka yadoona sa general surface based business imika product gaas ayaan anigu iibiya nagasti
sidee kambaniga ugu habaysan yahay? Xaggii markaynu ka hadlayna lahaanshihii kambaniga, ma qof baa leh, ma laba leh, ma wax ka badan baa leh? Hadba suu habaysan yahay ayaa dooranaysaa. Iminka waxaa leeyahay hal qof ayaa leh, oo sole proprietorship. Next, waxaad doorataa xilli xisaabeedkaaga, the physical year-kaaga, bisha ugu horeysa. Waxaad doorataa bisha ugu bilaabmaya physical year-kaaga, ma January, ma February. Anigu waxaan leeyahay, waxaan ku bilaabmayaa xilli xisaabeedkaygu April buu ka bilaabmayaa, oo next baan leeyahay. Halkan password u sameysa ayuu ku leeyahay, mustelarship password. Waa xogtaadi yaan inuu noqon mid iska furan oo bini cid walba aragto. Software-ka waa la iska soo kicin karaa, laakiin password-ka hadda u samaysatid, password-kaas ayuu weydiinayaa. Marka quick book software-ka saa loo soo kiciyo ayuu leeyahay password-ka gasho. Marka password u sameysa ayuu ku leeyahay. Hadho ayaanu sameynaa insha Allah. Next baan leenahay, kambani fiilkeena ayuu noo abuuray iminka. Next, location key buu kuleeyahay dooro, kambani fiilkeena meesha inuu lagu safe gareyn lahaa. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad dhigan ziidayo meelahaas, waayo waxaa ku duuban Windows oo ku duuban computer-ka, oo haddii bilaabo computer-ka wax ku dhacaan way adagtahay si loo badbaadiyo. Marka anigu computer-kii waan kala qaybsaday si hard disk-kaygii laba qayb CD waan kala dhigtay. Marka xaggan dhiidan dhiganayaa, halkaa igu safe garey ayaan leeyahay, halkaa igu safe garey kambani fiilkaygii, oo meesha xogta laygu safe gareynaya ah. Waa inoo dhameeyey kambani fiilkeena inoo safe gareeyey. Talaabada ku xigta waxa weeyaan inaad custom garaysid quickbook-gaaga features-ka si aad ula kulantid baahidaada business-ka. Marka su'aalo ayuu kusada su'aalada ayuu kuweydiinaya oo kale ah, kambanigaagu industry-gaagu noocu yahay, waxaad iibisid, iyo how and when your customers buy bill. Xilmay customers-kaagu bixiyaan biilasha sayna u bixiyaan, iyo maxaad adigu biilashaada sida adigu aad u bixisaa. Nagaystiga leenahay, waakan maxaad iibisaa? Ma product waad iibisaa, ma service waad iibisaa, ma labadaba waad iibisaa? Product isfan iibiyaa kaliya waan leeyahay. Nagaystig sales tagas miyaad chargegareysaa macaamiishaada? May estimates miyaad create gareysaa ama isticmaashaa quickbook-ga? Doon sanad kristo naashid. Marka waxaan leeyahaa estimatiska waxaa ka mid ah kortiska, biliska, iyo barbosaliska ka mid ah. Nagaska waan leeyahay sales order miyaad doonaysaa inaad ku isticmaashid kahor intaanad macmiilkaaga ku dalleecin invoice-ka? Haaban leeyahay. Miyaad doonaysaa bill statement-iska inaad ku isticmaashid quickbook-ga? Haa, iyadana. Waa bill statement-isku waxa weeyaan waa biilashaan macmiisheeda ku lahaa statement-iskan siinaya weeyaan monthly ama xilli kasta ay doonayaan. Yes, wallahi waan doonayaa. Next, progressive invoice miyaad doonaysaa inaad isticmaashid? Progressive invoice waxaa la dhahaa tusaalaalo kale project lagu siiyey ama shaqaad macmiil u qabanaysid, qayb ka mid ay dhammaatay oo kale. Qaybtaa dhammaatay aad doonaysa inaad kusii dalacdid biilkeeda, miyaad doonaysaa inaad ku isticmaashid? Waxaan leeyahay may, noo baan leeyahay. Oo markay shaqadu dhammaatay ayaan kuwada dalacayaa customer-kaygii. Next, bilasha adiga lagu leeyahay miyaad doonaysaa inaad quickbook ku isticmaashid? Haa, baan leeyahay. Next, miyaad doonaysaa inaad Fintech-ga aad ku isticmaashid quickbook-ga? Yes, waan doonayaa inaan ku tiragaraga quickbook-ga Fintech-ga. Next, baan leeyahay time-ka miyaad doonaysaa quickbook-ga inaad ku isticmaashid? Waxa la xidhiidha xaggii payroll-ka iyo shaqaalihii. May, baan leeyahay. Shaqaale miyaad leedahay? May, baan leeyahay. Shaqaale ma lihi? Waa kan halkan buu ina keenay intii buu noo dhaweeyey, intii badnaa su'aalihii buu ina weydiiyey, yar baa noo harsan. Halkan wuxuu na leeyahay si chart of accounts kaaga lagugu dhiso, horta waa inaad horta laba qodob waa inaad go'aansataa. Xilligaad isticmaalaysid, xilligaad date-kaad bilaabaysid quickbook isticmaalkiisa, business-kaad ku isticmaalaysid waa inaad aad doorataa bishii bil, iyo inaad fahantid category-ga ama type-ka business account-iska ama in kama noqoto ama xisaab sa noqoto. Next, waan leenahay waa kan waxaad doorataa select start tracking your finance, select the date to start tracking your finance. Xilligaad bilaabaysid quickbook-ga aad doonaysid aad ku isticmaashid quickbook-ga, waxaad doonaysaa fiscal year-kaaga soo dooratay bishii afraad kowdeedii,
mise waxaad doonaysaa inaad adigu halkan ka select garaysid. Haddaad doonaysaa inaad physical year-kaagi aanad doonayn inaad select garaysid, aad waqti kale ka dambeeyay physical year-kaagi. Tusaale ahaan, physical year-kaagi wuxuu ahaa April, buu ahaa QuickBooks na waxaad bilowday isticmaalkiisa. Tusaale ahaan, May oo kale aad bilowday, halkan ayaad ka select garanaysaa bishan iyo sanadkiiba, halkan baad ka tegaysaa. Marka anigu iminka waxaan leeyahay, waxaan bilaabay isku mar baan bilaabay businesskayga iyo physical year-kayga iyo isku mid xilligan QuickBooks aan isticmaalayay. Next baan leeyahay, halkan waa koonadan chart of accounts kii noo sameeyay weeyaan, chart of accounts kii noo sameeyay weeyaan. Marka hadhowba insha Allah cashar ayaan ku qaadanaynaa oo aad u ballaaran, wax baynu ka bedelaynaa koonada, qaar baynu iska saaraynaa, qaar baynu edit ku sameynaynaa, qaar baynu delete ku sameynaynaa. Marka cashar qaada aynu ku qaadanaynaa kuwan isaga noo sameeyay, anagu maynu samaysanaa koon weli. Marka waa akoonka magaciisi iyo tabeka akoonka, haduu income yahay, haduu expense yahay, haduu revenue yahayba, halkaas ayuu nagu sheegaya tabeka akoonka iyo magaca akoonka. Marka insha Allah wanu cashar aynu ku qaadan doonaa. Next baanu leenahay, congratulations, waynu dhameynay interviewgii, good setup. Waa halkan buu ina keenay. Wuxuu leeyahay waxaad ku dartaa dadkii wada shaqeynta intii uga dhexeysay, hadday shaqaalahaagi noqon lahayd, hadday noqon lahayd customer-kaagi, hadday noqon lahayd vendor-kaagi, ola people ay digay dhexeeyaan wada shaqeyn ay digay dhexeeyaan, halkan ku darbu kuleeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaad ku dartaa dad product ama waxaad kaloo ku dartaa buu kuleeyahay akoonadaadii bangiga. Marka waxaan leenahay shaqada sii bilow, iminka cashar gaar ayaynu ku qaadanayna, waxaas oo dhan oo midhmidh ayaynu u qaadan doonaa. Waxaan leenahay shaqada bilow, naga sii start working. Daaqadan iska xidheena noo soo saaray waa kan. Halkan weeyaan homepage-kii QuickBooks oo dhiski tooka. Marka dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybtaas sare waxaa la dhahaa menu bar baa la dhahaa, oo shaqooyin badan baa ku jira, waa meelaha shaqooyinka ugu badan laga qabanayo. Qaybtan waxaa la dhahaa iyadana icon bar baa la dhahaa, icon bar baa la dhahaa. Qaybtan waa home page kii weeyaan. Home page kii ilaa shan qaybood ayuu ka kooban yahay. Qayb ku taxaluuqda vendor-kaagi, qayb ku taxaluuqda customer-kaagi, iyo qayb company-gii ah, iyo qayb bankigii ah ya koonadiisii. Marka qaybtan yar ee hoosena waa shortcut, soo adaa gashanaya waxyaabaha soo dhaweysanaysa ayaad gashanaysaa. Marka insha Allah waxaan idinka rajeynayaa inaad si taxanaad ugu xidhnaataan casharada, si casharadu ay soo gaaraan inaad subscribe saartaan channel-kan The Account Learning. Assalaamu calaykum, kulantiin dambe ayaa noo rajeynayaa.